हाथी लगु सदाई सिरी रे मनी यलू सर दो नसीब डालाई वनग लगु सफी सिवेरी कबिशाई समाती लगु सदाई सिरी रे मनी यलू सर दो नसीब डालाई वनग लगु सफी सिवेरी कबिशाई suuradan xigsanayay iyo quruxda si fehdiye sadkayga midi ahayday weliba soorti qushqiga awrkaygaad ku saqday siduu ii helay kalgacal adaa ii saray jacayl si weyni qaadayo weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay siduu ii helay kalgacal adaa ii saray jacayl si weyni qaadayo weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay saxnaan ehelkeeda iyo sokeeya aniga itoo sagal dumar iyo sideed hadday saf saf soo galaan anan kula simin haween saxnaan ehelkeeda iyo sokeeya aniga itoo sagal dumar iyo sideed hadday saf saf soo galaan anan kula simin haween sambabada ogtooda iyo adaa seestay berka oo u saxeexan maanke miyad si yaroo dhib yari qalbiga uga suulisa ogtooda iyo adaa seestay berka oo u saxeexan maanke miyad si yaroo dhib yari qalbiga uga suulisa siduu ii helay kalgacal adaa ii saray jacayl si weyni qaadayo weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay siduu ii helay kalgacal adaa ii saray jacayl si weyni qaadayo weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay weliba aan la suuqsanahay la suuqsanahay.